ogeysiis muhiim ah. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxa ay ku wargelinaysaa macaamiisheeda sharafta leh ee ku xiran barta Facebook-ka Somtel Soomaaliya in caawa uu qabsoomi doono qaybta labaad ee barnaamijka abaalmariya ee tijaabinta nasiibka dadweynaha iyo munaasabadda ciidulfidriga. Caawa waa habeenkii labaad. Ciid wanaagsan ayaan leenahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Nagula ciida farxad iyo reerayn, sidoo kale nagula damaashaada su'aalaha aanu ku soo bandhigi doono barnaamijka abaalmariya ee tijaabinta nasiibka dadweynaha iyo munaasabadda ciida. Barnaamijkeena caawa wuxuu qabsoomi doonaa salaadda maqrib kadib. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan intii xalay ka qayb qaadatay, inta caawa nagala qayb qaadan doonta, inay isu diyaariyaan insha allahu tacaala caawa abaara salaadda maqrib kadib inay si toosa u soo galaan beytka, su'aalaha aan weydiin doonana ay ka falceliyaan. Sidoo kale waxaan u fari doonaa qadadka telefoonada si ay uga qayb qaataan barnaamijka abaalmariya ee tijaabinta nasiibka dadweynaha iyo munaasabadda ciidulfidriga. Insha allahu tacaala ka qayb gal aan leenahay ku soo aruura ka qayb qaata barnaamijka aan idinku kugu talagalnay. Hadiyada kala gedisan ayay shirkadda ku bixinaysaa barnaamijka sidaan horeba ugu dhawaajinay. Hadiyada koowaad shirkaddu waxay ku bixinaysaa donkal 4G, sidoo kale macaamilku wuxuu ku guulaysan karaa markuu ka falceliyo su'aalaha islamar ahaantaan uu ka soo dhalaalo shuruudaha aan ugu talagalnay. Data internet inuu helo sim 4G oo data fara badan ugu jirto, ugu dambeyntiina wuxuu helayaa lacaga iidaaba. Shuruudaha ka qaybgalka barnaamijka abaalmariya ee tijaabinta nasiibka dadweynaha iyo munaasabadda ciida: like saar bajka ugu horeyn, comment garee postiga aanu soo dhignay, sidoo kale share garee videoga, ugu dambeyntiina ka falceli su'aalaha aan ugu talagalnay. Macaamiil ka qaybgal, u soo degdeg inaad ka qayb ka mid noqoto macaamiisha ku guulaysanaysa su'aalaha aan weydiin doono. ka faa'iidayso. Waa habeenkii labaad, waana habeenka ugu dambeeya munaasabadda ciida. Insha allah ka qaybgal wacan, ka soo qaybgal aan leeyahay, ka mid noqda macaamiisha ku guulaysanaysa barnaamijkeena. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.